Wabdu oo hoggaaminaya u qaybilsanaha hay'adda UNICEF ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa kulamo la qaatay maamulka Jubbaland, sida faahfaahinta warkan uu Kismaayo uga soo diray wariyaheena Saabira Cabdiqaadir Warsame oo Kismaayo ku sugana. iyadoo 3 Ibriil ee la soo dhaafay ay magaalada Kismaayo ku sugnaayeen wafdi uu hoggaaminayo wakiilka hay'adda UNICEF u qaabilsan koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya ayaa waxa ay kulamo la qaateen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo ay ugu horeeyaan madaxweyne ku xigeenka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kaleeto. Waxaana ay kormeer ku sameeyeen xeryaha barakacayaasha magaalada Kismaayo iyo xarumaha caafimaadka iyo sidoo kale tikada weyn ee magaalada Kismaayo. Kormeeradaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Aydiin Saleebaan Xaashi iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada Jubbaland Axmed Cabdiqaadir Cali. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa waxaa laga wada hadlay waxyaabaha ay UNICEF qabato, mashaariicda ay UNICEF qabato iyo Jubbaland xuquuqdii ay ku lahayd inay hesho iyo wada shaqaynta xaggeeda laga wada hadlay, waana la isku afkartay. Waxaa kaloo lagala hadlay inay xafiiskii UNICEF halkan ka furaan. Arrintaas go'aan kama bixinin oo wax go'aan ah weli hadda laga hayaa ma jiro, laakiin waxay nagu yidhaahdeen waxaanu dib ugu noqonaynaa madaxdayada kale, la tashi baanu ka samaynaynaa. Shalay waxay booqdeen xarumo mashaariic ay ka wadaan magaalada Kismaayo iyo dekedda Kismaayo oo ay iyo soo arkeen hay'adaha UN-ka waxyaabaha u yaalla weerarka sida ay leeyihiin. Saakarna waxay booqdeen isbitaalka guud ee Kismaayo, kadibna waxay tageen wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland, halkaas ay kula shireen 3 wasaaradood: wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda biyaha iyo bay'ada, iyo qaar ka mid ah baartinarada ay wada shaqeeyaan. Shirkoodina halkaas hadda kusoo gabagabobay garoonkay hadda soo galeen. Hadda ka bacdina waxaan rajaynaynaa iyago oo guuleystay mishinkoodii inay baxaan. Kulan qaatay 45 daqiiqo oo haddaan ku qiyaasay buu ahaa, oo aad iyo aad loo kala bogtay, waxyaalo badan laga wada hadlay. Kulankiina uu kusoo dhammaaday is-afgarasho iyo wada shaqayn. Waxyaalaha ay ballan qaadeen inay wax ka qaban doonaan waxaa ka mid ahaa waxbarashada aasaasiga ah, waxbarashada dadka waaweyn iyo caruurta, waxbarashada loo bilaabayo, waxbarashada marka la gaaro hay dugsiga sare iyo jaamacadaha waxba kama qabtaan. Ilaa hadda waxay ku eeg yihiin primary schools-ka iyo waxbarashada dadka waaweyn, farsamada gacanta. Intaana waxay ballan qaadeen inay wax ka qaban doonaan. Intaasi kadib ayaa waxaa sidoo kale warbaahinta la hadlay wakiilka hay'adda UNICEF u qaabilsan koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya, Jean Marshall. Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa: Yeah, as I mentioned several times during my visit, education is a priority. And when I say education is both access and equity, it means every children should have access to education, including the IDPs. And yesterday I was also pleased to visit a temporary learning facilities. And we have, I think, 16 like this in the Kismaayo district. So this is what we do. We open temporary school with teacher, with commitment, with supply. And I've visited and I've seen dozens of children attending and keen to become themselves teachers. So I think this is a process. Of course, we don't reach out all children yet, but we are in the process with a good tool. We have a permanent presence in Jubbaland. We have people working in Gedo region. We have people coming every week, every day in Kismaayo, and as much as we can access other places like Doble in Jubbaland. But we don't have, as other UN agencies, the plan to open an office before the new country program, which is likely to take place in 2018. But for the time being, we will not have an office. We don't have an office, and I'm sorry for that. But we have a presence, and we will be supporting the authorities as much as we could through visit, regular visit, and permanent visit. Sabir Abdulqadir Rasmi, Sabir Honesty, Television Ka Alamiga Somali Cable, Magaalada Kismaayo.